kaasoo badan ee dhalinyarada kasoo baxsanaysa xarumaha tababarka ee ciidamada soomaalida ee lagu tababarayay dalka eritrea tan iyo dabayaaqadii sannadkii 2019 tobankii bishii juun ee sannadkan ayay ahayd markii maamul goboleedka puntland uu soo bandhigay 5 dhalinyaro ah oo kasoo baxsatay eritrea dalka baaristu waxa uu sidoo kale la xiriiray 3 dhalinyaro ah oo 2 jeer oo kala duwan kasoo baxsatay xeryahaasi toddobaadyadii u dambeeyey dhalinyaradan ayaa sidoo kale galka baarista u sheegay inay jiraan kuwo kale oo kusoo daban jira oo iyaguna kasoo baxsaday xeryahaasi eritrea 2 ka mid a dhalinyarada uu la hadlay galka baaristu waxay soo gaareen soomaaliya 28-kii bishii juun ee aynu soo dhaafnay midka kalena waxa uu soo gaaray 1-dii bishii juulaay waxaana la kala socday 12 qof oo kale oo iyaguna kasoo baxsaday xeryahaasi dhalinyarada soo baxsatay waxay xilligaasi sheegeen tacadiyo loo geystay iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen xeryaha tababarka iyo in la marin habaabiyey marka ay noqoto meesha lagu soo tababarayo oo ay sheegeen in loo sheegay in loo qaadayo dalka qatar xubno kale oo dhowaan kasoo baxsaday xeryahaasi tababarkana waxay galka baarista u sheegeen iyaguna in loo sheegay in lagu soo tababarayo dalka turkiga maxamed faarax waxa uu ka mid yahay askarta soomaalida ee ugu dambeysay ee kasoo baxsata xeryaha tababarka ee eritrea waxaan caslaa ka degnay goor makhribkiya may idiin sheegeen intaydinaan dhoofin dalka u socotaan iyo waxaad ugu socotaan may wax naloo sheegay ma jiraan annaga inaan qatar aan u socono baanu aaminsanayn oo dadka oo dhan ka dhaadhacsanayn marka goormaad ogaatay inaad asmara tagtay eritrea waxaan ogaanay diyaaraddii marka ay soo degtay oo ay tiri welcome to asmara international airport sarkaal ka soo baxay eritrea oo yimid soomaaliya juulaay 1-deedii waxa uu ii sheegay in ciidankii ugu dambeeyey ee la geeyey eritrea sida uu isagu aaminsan yahay ay ahaayeen 2767 askari kuwaasi oo udaadguraintooda eritrea laga bilaabay magaalada muqdisho 13-kii bishii juun ee sannadkii hore waxa uu ii sheegay inay ahaayeen ciidankii ugu badnaa ee la geeyey dalka eritrea mar qura 3 xer ee lagu tababarayay waxay ku kala magacaabeen bahabaari oo ku taala gobolka gargara oo 40 kilomitr dhinaca bari ka xigta magaalada asmara islamarkaana lagu xareeyo askarta ugu horeysa xilliga ay ku jiraan dhibooga waxay sheegeen in xerada labaad ee markaasi la geeyey ay tahay xerada loogu tababaro komandoosta oo lagu magacaabo weeco iyadoo xerada ugu dambeysa ee tababarka ku dhammaystaana ay tahay ras xamaas oo u dhow magaalada musawac taasi oo ay sheegeen inay tahay xero ay leeyihiin ciidamada badda maxamed faarax ayaan weydiiyey sidaa ugu suurto gashay inuu kasoo baxsado xeryahaasi tababarka eritrea anigu waxaan kasoo baxay bishii lixaad oo hadda lasoo dhaafay 9-keedii goor habeenimaa baan kasoo baxay mar lug baad soo baxday lug baan kusoo baxnay waxaana lugta kasoo galnay etoobiya waxaana la weynanay 6 darin maalinta lixaad baan imid magaalo xaduudka ku taala oo dhanna eritrea dhanna etoobiya magaalada waxaa la yidhahdaa badda la yidhahdaa badda waa dhanka afarta meel baanu tirnay oo ka quraacnay meesha anaga ka quraacanna yaa nin noo yimid soomaalilatiinhaa iyo wuxuu yidhi nin hore oo halkaan dhalinyaro kale hore in kasoo horeysa jaxayay baan inii geynayaa oo meeshaan in ka diraya dhalinyaradan kasoo baxsanaysa xeryaha tababarka eritrea waxay ka sinaayeen dhibaatooyin la mid ah kuwa ay sheegeen askartii ka horreysay ee kasoo baxsatay xeryahan waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah cunto xumo daryeel caafimaad la-aantiis iyo in la mariyo shaqooyin adag iyo daranyo kale bishii may 2020 aabaha mid ka mid a dhalinyarada kasoo baxsatay eritrea oo lagu magacaabo cali jaamac doodi ayaa galka baarista u sheegay in hay-adda niisa ay ku wargelisay in wiilkiisa cabdisamed oo xilligaasi 18 jir ahaa uu ku dhintay eritrea intii uu ku jiray tababarka dhalinyaradan soo baxsatay waxay xaqiijiyeen geerida wiilkaas cabdisamed waxayna isku raacsan yihiin oo ay ka siman yihiin in dhalinyarada ku dhimatay eritrea ay ka badan yihiin 1 qof dhalinyarada soo baxsatay waxay ka hadleen shilal kala duwan oo ay sheegeen in dhalinyaradu ay ku dhinteen dhammaantood waxay sheegeen inuu jiray iskahorimaad dhex maray askarta soomaalida iyo tababarayaasha eritrea bishii sebteembar ee sannadkii hore maxamed faarax ayaa sharaxaya iskahorimaadkaas iyo sida uu ku dhashay sharaaqadaas waxay ka bilaabatay dhalinyaro naga horreysay oo 1500 baa jiday oo xero kaloo annaga naga sii horeysa ku jirta nagana soo horeysay oo 2019 bishideedaas soo tegay waxaa dhacday maalintii maalmaha ka mid a 14 maalintaas hawshaasi ay dhacaso yaan waxaan meel lagu arkay niman eritreana oo wata garweyne iyo odeelo oo meel qodaya dhalinyaradii dad kamid a waxaa la yidhi nimanka eritreanka dhalinyaradii soomaalida ah 1800 kamid aha baa qaar dileen oo dhintay nimankii weyn aasayeen soomaalidii halkaa ku aasayeen meydkoodii saasaa kacdoonkaani saasu ku kacay
markaad maqasheen dhalinyar Soomaali oo ay laayeen oo lacaasiya, maxaad sameysan idinku seed uga garoodeen? Ma gacmaad ula tagteen? Miyaad booqdeen? Say ku tiri. Waan dhagaxun iyo ula iyaan qaadanay Eritreankii baan wax ku nuyay. Aanu soo dhex gelnay, aanu noo imaanina, anagu mana aanu hubaysnayn, hubna gacantina uguma shibin. Tababarna marana waddankeena u baahannahay baan ku niri. Kabacdina ciidankaas aanu ku fasaxay, hawshaasina saasay u dhacday. Dhacdadii ay ka dhalatay ee la yiri dhalinyar Soomaaliya la laayay, markaad sii daba gasheen, cid idin sheegtay ma jirtaa inay run ahayd inay been ahayd? Iyo dhacdadii markii aan sii dabagalnay waxay noqotay meel aan ku tababaran jirnay oo xoogaa noo jiday oo noo muuqata oo biraha iyo waxaa lagu tababarta ay ku yaaleen ayaa nin Eritreana oo macalimiinta kamid ahaa isku daldalay. Markuu isku daldalay meeshii ninkii hawshay, ninkii midkiisa meesha loogu tagay, bacdina halkaasa waxa weeye Eritreankii ayagu odhan waxa weeye ay ku samuumeen hawshaasina saasay ahayd. Mid ka mid a saraakiisha Soomaaliya oo ka warhaya ciidankaasi waxa uu galka baarista u xaqiijiyey inay jirto shaqaaqo ka dhalatay dhimashada macalin ka mid ah macalimiinta Eritreya, shaqaaqadaasi oo uu sheegay inuu ku dhintay askari keliya. Hase yeeshee, dhalinyarada soo baxsatay waxay tirada dhimashada gaarsiinayaan 7 askari oo Soomaali ah. Sarkaalkaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogola inuu la hadlo warbaahinta, waxaa kale oo galka baarista u sheegay inay garood sameeyeen ciidankii ugu horreeyey ee la geeyey Eritreya, kuwaasi oo uu sheegay inay la yaab ku noqotay dalka la geeyey iyaga oo filanayay in la geeyo Qatar. Waxa uu sarkaalkaas u sheegay galka baarista in ilaa 100 askari oo shaqaaqadaasi mas-uul ka ahayd laga qaaday xerada loona wareejiyey xero kale kadibna ay xaaladdu degtay. Mid kale oo ka mid ah dhalinyarada soo baxsatay Soomaaliyana soo gaaray 1 July waxa uu galka baarista u sheegay inuu yaqaano 3 dhalinyaro ah oo iyaguna u dhintay siyaabo kala duwan, sida mid u dhintay shuban biyood, mid koronto qabsatay, iyo mid ku qaraaqmay galbiyood isagoo ka baxsanayay askar Eritreyaan ah oo caysanaysay xilli uu kasoo laabtay deegaan ay u doonteen inay telefoonno ka dirsadaan. Waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah waxa uu cabsanayay amnigiisa. Laakiin mushkiladda siyaasadeed ee ugu weyn ee ka soo baxday ciidanka lagu tababarayo Eritreya ayaa ah eedaha la xiriira inay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Waalidiin ku banaanbaxay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo waddanka ah waxay ku cawdeen inay ka cabsi qabaan in ciidanka loo adeegsaday dagaalka Tigray, waxayna ilaa haatan wadaan baaqyo ay u diriyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hor yimaado waalidiinta una sheego waxa ku dhacay wiilashooda. Waalidiintaasi waxaa ka mid ah Cabdi Nuur oo wiilkiisa loo qaaday Eritreya bishii Oktoobar 2019, ilaa haatanna mar keliya la soo hadlay waalidkiis. Sabab amni dartood aabahan waxa uu diiday in la sheego magaciisa oo buuxa iyo weliba magaca wiilkiisa. Aniga wiilkaygii ilama soo hadlin, wax waalidiintu hadday isu wareysateen qof wax la soo hadleen maanaan maqal. Marka dowladdana waa u cabannay, waa mudaharaadnay, si kastaan yelnay, wax waa noo qaban weynay. Waxaan tagnay madaxtooyadiideeda maalindhahaasa gabdha tageen, nalooma jawaabin. Lambar 4 baan tagnay oo mudaharaada waxaan nala xora inaan ku qabsanno. Waa nala cayshay oo waxaa la yidhi weliyaashii baa la cayshay, waxaa la yidhi wareys kama qaadi kartaan. Annaga dhibaato kale nooma isageysan, waxay yidhaahdeen wax ka wareysi ah oo weriyii in iska qaadi kara lamaalka weliyaashii bay naga cayshiyeen. Lambar 4 saan isaga firfadhinay baan iska soo dareesan marka. Marka niyo caburintaas iyo dhibaatadaasaa jirta. Dowlad hadlaysa ma aha, dowlad le dadkiisaasi ku maqan yihiin ma aha. Cid kasta waa u cabanay. Ayaala weyn mar baan faraxno, waxaa la yiri ra-iisul wasaaraha guddi saaray, guddigaasna meel uu ku dambeeyey ma naqaan. Warkiisa in la sheegay bas baa noogu dambeysay, inuu wax qabtay, inuusan wax qaban, ninna ma hayna weli cadayn. Maxay idiin caburinayaan? Wallaahi niyow arrinteeda wiilasha dhalinyaradaas arrinteeda mugdigay ku jirtaa weyn. Dadka siyaasiinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan mugdiga uga jirtaa meeshaana waxa og kumana jiraan liiska ka mid ma ahan. Lugaa baarlamaanka weydiiyey wuxuu yidhi annaga ciidan Eritreya naga jira ma jiro hadda ka hor. Marka niyow annaga arrinta mugdiga ku jira waxay tahana ma naqaan. Ilmaha liiska dowladda kuma jiraan oo hoggaanka tababarada ka mid ma ahan. Si wasaaradda arrimaha gudaha ma oga, mid dabadeed ma oga. Marka niyow culaabtaasaa jirta, ilmaha yaga mugdi badan baa ku jira. Ilaahay baan tala saarannay, wax kale oo noo maqan ma jiraan. Maxamed Faarax oo ka mid ah askartii ugu dambeysay ee kasoo goosatay xeryaha tababarka Eritreya ayaan weydiiyey in ciidan ka mid ah kuwa Soomaalida ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya. Wallaahi
waay arintaasi niyow anagu de xirooyin baan joognay anagu 900 baan ahayn kuwana horey 1500 bay ahaayeen kuwa kale 2700 bay ahaayeen oo iyaguna bishii xaalad 2020 ciidanka sanad ugu dambeeyay Soomaali laga keeno oo 2020 bishii xaalad baa la keenay kuwaasna de xirooyin baa ku kala joognay telefoon iyo isgaarsiinna si lagu yara waaba adkayda waxbna la iskama hayn iyo magarad marka inay galaan waa macquul sababtoo ah xog la iskama hayn maadaama xirooyin kale mid inta aad ka warhayso ciidan marka Tigray loo qaaday miyaa jiro Soomaali oo dagaalka qayb gala niyow anigu inta aan ka warqabamay 900 baa laakiin anigu ka warhayaa ciidamadaas kale war uma hayo ilaa haatan dalka baaristu ma hayo cadeymo qeexan oo muujinaya in ciidanka Soomaalida ee lagu tababaray Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka Tigray hase yeeshee dhalinyarada kasoo baxsatay Eritrea ee ula hadlay dalka baaristu waxay dhamaantood isku raaceen inaysan jirin ciidamo ka tagay xeryahooda oo ka qayb galay dagaalka Tigray dhalinyarada ula hadlay dalka baaristu waxay ka kala yimaadeen laba xero oo ka mid ah xeryaha lagu tababaro ciidanka Soomaalida ee ku sugan Eritrea labadaasi xirana waxa la kala geeyay bilihii Febraayo iyo Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay sidoo kale dhalinyarada ay soo bandhigtay Puntland iyaguna waxay sheegeen inay qaarkood ka yimaadeen xeradii ugu horreysay ee lagu bilaabay tababarka ciidanka Soomaalida dhalinyaradaasi oo markii ugu horreysay loo qaaday Eritrea 19kii bishii August 2019 mid ka mid ah dhalinyarada ay soo bandhigtay Puntland isaguna waxa uu sheegay inuusan ka warqabin ciidamo Soomaali ah oo ka qayb galay dagaalka Tigray kasoo hadaba xogta ay bixiyeen dhalinyarada soo baxsatay waxaan macluumaad buuxa laga haynin tirada askarta Soomaalida ee loo qaaday Eritrea dhalinyarada ilaa haata soo baxsatay waxay isku raaceen in saddexda xero ay ka kala yimaadeen ay ku kala jireen 1500 900 iyo 2767 tirooyinkaasi oo marka la isku geeyo dhan 5067 askari waxaase su'aalaha muhiimka ay ka taagan yihiin ciidanku ma waxay ku koobnaayeen saddex xero oo kaliya ma waxaa jira xero afraad ama mid shanaad oo aysan ka warhaynin xubnaha ciidanka ee ilaa haatan soo baxsaday warbixin uu qoray madaxa arrimaha xuquuqda aadanaha qaramada midoobay u qaabilsan Eritrea maxamed cabdisalaam baabikar bishii hore waxa uu ku sheegay inuu helay xog iyo warar sheegaya in ciidanka soomaalida ee lagu tababaray Eritrea ay Tigray u raaceen ciidamada Eritrea laguna arkay inay joogeen nawaaxiga magaalada Aksum ee gobolka Tigray hase yeeshee warbixintaasi qaramada midoobay ma aysan soo bandhigin cadeymo hufan oo muujinaya joogitaanka ciidamada Soomaalida ee gobolka Tigray dalka baaristu waxa uu la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka toddobaadkan si uu uga helo xogta ku saabsan in ciidamo Soomaali ah ay tageen gobolka Tigray waxaana ka helay jawaab kooban oo u qoray sidan waan ka warqabnaa waana eegaynaa wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay joogeen Tigray sida uu sheegay wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxay xilliyo kala duwan beenisay inay jiraan ciidamo Soomaali ah oo ka qayb galay dagaalka Tigray xiriirka cusub oo galka baaristu la sameeyey taliyaha ciidanka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha warfaafinta Soomaaliya ee Eritrea midkoodna nooma suura gelin inaan ku qanacno inay wareys ka bixiyaan arrinta ciidamadan xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa wasiirkii hore amniga Soomaaliya waxa uu falanqeynayay wararka ku saabsan ciidanka Soomaalida ee lagu tababarayay Eritrea iyo eedaha ku saabsan inay ka qayb galeen dagaalka Tigray waxaa loo baahan yahay in xog rasmi ah lahaayo si loo yiraahdo askartii milishii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea waxay ka qayb galeen dagaalkii Tigray marka lee waxaa loo baahan yahay xog rasmi ah iyo cadeymo loo baahan yahay runtii ma hayno laakiin waxaa jira cadeymo badan oo tilmaamaya inay ka qayb qaateen mid ka mid a waxa weeye reportkii UN-ka human rights ku saabsanaa oo ay soo saareen bishii hore oo tilmaamayay reportka lagu sheegay inay jiraan warar sheegaya in ciidamadii Soomaalida ahaa ee Tigray Eritrea lagu tababaray inay ka qayb qaateen dagaalkii Tigray sidaas si lamida su-aashii Ilhaan Cumar oo Congresska ka tirsan AWDC ee ahayd ciidamada ma ka dagaalameen ciidamo oo uu yiri yani xog waa jirtaa tilmaamaysa inay ka dagaalameen laakiin definitive answer ama jawaab sax ah ma bixin kara waqtigan uu yiri marka labadaas fiiriso iyo midda saddexaad oo ah aamusnaanta dowladda ay ka aamusan tahay waalidiintii oo qaylinayo oo hadlayo oo leh yacni waxaan rabnaa inaan hadal ayna siiyaan caruurtayni meesha ay ku sugan yihiin inay dhinteen inay nool yihiin marka aad fiiriso
iyo midda afaraad oo ah guddigii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay inay soo baaraan arrinta eritrea ee dhalinyaradii loo qaaday iyo inay dagaalkii tifeyga ay ka qayb qaateen oo aan wax jawaaba laga helin muddo 2 bilood ah. Intaas markaa fiiriso waxay tilmaamaysaa aniga aan isleeahay dabcan xataa xaqiiqda iyo evidenciga iyo factiska gadaal ay kusoo bixi doonaan, laakiin waxay tilmaamayaan in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo meeshaas tikreen la geeyey, inkastoo aanan haynin haddana wax cadcad oo tilmaamaya inay ka qayb qaateen dagaalkaas. Warar uu galka baaristu ka helay 2 sargaal oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qariya magacooda sababtoo ah looma ogola inay la hadlaan warbaahinta, waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladdu ay go'aansadeen in lasoo daadgureeyo ciidanka Soomaaliya ee lagu tababarayo Eritrea. Mid ka mid ah saraakiishu waxa uu sheegay in la filan karo in ciidankaasi ay kusoo laabtaan Soomaaliya 7 gudahood. Wararka uu galka baaristu ka helay ilaha lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ciidankaasi loo qayday inay ka howlgalaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Mas-uulka dowladda Soomaaliya ugu qaabilsan tababarka ciidankaas oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Maxamed iyo 2 sargaal oo la sheegay inay ka socdaan Eritrea ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u qiimeeyaan howlgelinta ciidanka iyo dejintooda.